أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند ورار دقدق مدح وينها مدحة أدق أي محمد عبد الله فرماجو أياد دقيقة دكور شخك جوجون كسمي رئيس الوزارة حكومة حقار سيدة محمد حسين روبلي فرماجو أيا إمن كدالك وحا وحر سيدي ميل حاليس أح في اللا صوماليا أيا سوقر تيدر درقلين تدور شوين كأيا هكينتا أودها وزير كوباد madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo markuu arkay talaabooyinka khilaafsan dastuurka ku meelgaarka ah ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble sida ku cad qodobka ku cad 87aad iyo qodobka 90aad markuu ka weeciday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka sida ku cad khudbadii uu madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ka jeediyay golaha shacabka koodimay 2022ka golaha wuxuu dhixgelinayaa soo jeedintan markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jiheen kara qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni markuu arkay in wasiirka koobaad uu sameynayo isku day ku xadgudbaya xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si khaldan u isticmaalid hay'adaha qaarkood markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashiyo iyo wada shaqayn la lahayn madaxweynaha isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka taas oo ay ka dhalatay xil gudasho la'aan maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka madaxweynuhu wuxuu xeerinayaa qodobadan kow maadaama wasiirka koobaad uu jabiyey dastuurka ku meelgaarka ah waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koobaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa gaar ahaan xilka qaadista ama xilmagacaabista inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiga madaxa bannaan ee magacaaban labo inta lagu jiro xaaladan hay'adaha kala duwan ee dawladda waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102 ee dastuurka ku meelgaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadista iyo xilmagacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka saddex maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed xalinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyadii miisaaniyadda qorshaha amniga doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii kasoo laabtay 27 May 2020 lana guda galay doorashooyinka labada aqal ayaa lagu yiri warbixinta sidaas daraaddeed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka inay dardar geliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey madaxweynaha ayaa intaasi kusoo gabagabeeyey si kastaba ha ahaatee roble ma aqbali doona haddii uu sidiida maxaa dhici doono xaaladda dalka gaar ahaan magaalada muqdisho dagaal culus ayay foolanaysaa madaxweynaha madaxa adag iminka ayuu kasii daray waxa uu go'aansaday ama in uu sii taliyo ama dowladnimada iyo ummadda soomaaliyeed gebi ahaanba ay burburaan maxay kula tahay adiga bal dib aan u daawanno markii khudbad uu ka jeediyey farmaajo golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa sharafiya in maanta oo ay taariikhdu tahay 1 May 2021 inaan halkan idinkugu imaado kulankan gaarka ah aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan fursadan rabaa inaan uga faa'iideysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyey waxaan sii xoojin doonaa insha allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4 sano ee u dambeysay waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen silqaanka ahayd volunteerka ahayd aad ku dhisteen xarumaha dowladda
sida maktabada qaranka tiyaatarka madhafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan aad baan kaga mahadcelinaya xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhabar adigteen afartii sano ee la soo dhaafay idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay kuwaas oo budhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna waxa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habaynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha la dagaalanka musuqmaasuqa dib u dhiska iyo dib u habaynta ciidamada qalabka sida la dagaalanka argagixisada ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah soo celinta astaamihii qaranimada soomaaliyeed ilaalinta madaxbanaanida soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo geeska afrika ah run ahaantii afartaa sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka sidoo kale waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni geesinimo iyo daljacayl waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah Soomaali oo mid ah Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale mudanayaal iyo marwooyin laanta sharci dejintu waxay udubdhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dowladda sidaas darteed dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ayay ku leeyihiin dowladda dowladnimada dalka waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan waxaa horey u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya mudanayaal iyo marwooyin 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharciga sharci dalka u jiheenaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah nasiib darro waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda
إن أود دبلوغو سوئليو شعب الصوماليات سي أي أدورتان مدحضو يددك كم تلايا حيادها دولد كدب سيديد بلود كلوات أو وضحا جوده لبعطان يليحدي سبتمبر لبعطان كوني لبعطان واحد أنسي حسين هشيسكي سياسة ديد اي جيهينتا دورشادة لبعطان كوني لبعطان لبعطان كوني لبعطان يكو اي سيدا ودجيركا uga soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya 17kii September 2020 sharigaas wuxuu dalka u leexiyay doorasho dadban oo ay dantu kaliftay balse duruksan dimuqraadiyadii iyo dawlad wanaagii aanu dalku la rabnay mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17kii September 2020 dadaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shirash joogta ah wada xaajoodyo gaar ah xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo tolooyinkii guddiga farsamada ee 16kii Febraayo 2021 BW gaarin hase yeeshee waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo dana guracan mudanayaal iyo marwooyin 12kii April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wuxuuna abuuray jawi cakiran magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso xasarado qorsheysan waxaa la barakiciyay shacab waxaana khatar la geliyay naftooda iyo hantidooda su'aashu waxay tahay yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan yaa dhaqaalaha ku bixiyay ka dowlad ahaan markasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho ha ugu horeeyaan caruurta iyo waayeelka waxaan idiin sheegayaa magaaladan qof ahaan aniga leh jecel weyn ayaa iga haysa waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay magaaladan aan ku barbaaray dugsi quraan ka bilaabay dugsi hoose dugsi sare uga baxay aan ku barbaaray ku weynaaday macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye magaalo wanaagsan weeye waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin inay noqoto habkii dhaqaalaha meeshii dhaqaalaha inay noqoto inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad sidee ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga dad waala dad aanan wax kale isku fiirin kaliya ku saaxiiba danahooda taasina weeye waxa la yiraahdo metropolitan caasimad ummad dhan ay wada degan tahay sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimada noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosh xumeyd ee uu qaaday 30 sano ka hor sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeena ah
شيشيه وسن نوغا فايديسن ان نو دخدن كخليسنو سي دولتينا اردن كا اي سن نوغا بربرين وحان ربا ان ان هلك نوغا فايديستو ان ان او تعسييو اما تعسيو ديرو ددكي كو وخييلوبي الله هو نخرسن تي كو دمتاي انتي داوعنتينا الله ككيو ان حيصديه مغالده كدعي مالمهي لا سو دافاي تاسي او اهيد ميد لغا murugoodo oo laga baaqsan kariy waxaan ugu aansanay inaan halka ku raadino wada hadal inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiiga shacabka balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabka mudanayaal iyo marwooyin xilibanada sharafta leh sida aan hore u sheegay halka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si niyad sami ah loo wada hadlo iyadoo meel la iska dhigo danaha gaarka ah lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada abaaraha ka jira gobollada qaar aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan waxaana la rabaa in amaanadooda loo ilaaliyo dimuqraadiyadooda loo adkeeyo dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado prosesska aan lagu mashquulin qof walba kaambeenkiisu galo nasiibkiisa uu qabaa day qof walba ilaahay wuxuu qadaray yu heli saas lisugu dhiibo xilka mudanayaal iyo marwooyin waxaan dhammaantiin idinka codsanaya idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cajiran ee aan ku jirno inaad nala qaadataan in lagu noqoto ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 September 2020. Walaahan sharafta leh waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh Ra'iisul Wasaare waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn mudanayaal iyo marwooyin gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo isqancinta iyo isu tanaasulka jidkaas oo keliya weeye ka noo furan dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeena weeye waa mustaqbalka berri waxaan idinkula dardaarmayaa ha noqonina xaabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiina maalkiina dadkiina dalkiina iyo diintiina waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed lana garab istaago ciidamadeena qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno amniga guud ee dalka una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteena wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim guddoomiye waa mahadsantihiin waa mahadsan tahay adiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ku faraxsanahay aan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen
كلابك تنازل وأدمض الصوماليات وتنازل شيء هذا بقى سيان وقتي بدن نوغلو من دلكنا أن وهر سيدنا دورشو سي حسلوني كل عدا لقنا وضع قيب قاته وحن رئيس وزارها وحن سارة يا قبن قابضة يا مرتقاتك شركة مدحت الدولة قبل ديادة يدولة فدرال كاه يقبل كبنادر سيلو ميل مريو قد بدي الوهشي تضوي توانكي سبتمبر إيو كي لحي توانكي فبرايو اي مقالة بيدابو وان وح شروطة انا الوحرين ان شاء الله وحان حكومة كرجينا يا اني هوشاس وقود قشو سيدا وقود اخصيها بغن وحان ربا انا شعبك الصوماليات اي مرخاتي نو نقضان او اي كلا فهمان عيد دونيسة اني دور الشرد عضو في عيد ديدن عيد دونيسة اني فوضو قح يقري وحكور هادسو يعيد دونيسة اني قادتو كو آنكستا او يكجرتو دان تدلك يددك يدينت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.